magaya. Ang wadi man ayaw. Ang mga naalat na natibati sa mga sokosan na yun. Laki ka na Qatar hor le ayay wajahayaan maraakiibta dulhe heebaaba badaheenna waxaana wararka ay sheegayaan inay dib u soo laabteen burcadbadeedii Soomaalida kuwaas oo madax furasho ka doonaya maraakiibta iyo doonyaha waaweyn ee dul maraya badaheenna war qoraal oo ay soo saareen ciidanka ilaalada xeebaha ee la dagaalanka burcadbadeeda ee loo yaqaan European Naval Force ayaa lagu sheegay in burcadbadeed Soomaaliya ay soo weerartay markab ku socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya balse laga badbaadiyay ka gadaal dagaal hal saac soconay oo u dhaxeeyay ilaalada markabkaas iyo kooxdii burcadbadeed ee doonaysay inay qafaalato warbixintan ka soo baxday howlgalka midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeedda ayaa lagu yiri maalmo ka hor burcadbadeed Soomaaliya ayaa qaatibillaa uga badbaaday inay qabsadaan markab ku socday dekedda Muqdisho weerarkaas waxaa fuliyay afar ruux oo la socday doonyar oo ah nooca dheereeya waxaana ay weerareen markab ay damacsanaayeen inay qabsadaan si ay ugu helaan madax furasho balse gurmad degdeg ah oo gaaray markabkaas kana socday howlgalka EU Naval Force ayaa ku guuleystay inay badbaadiyaan lana dagaalamaan burcadaas kadib markii ay weerar iyo iska caabin isdhaafsadeen ilaaladii markabka la socotay iyo burcadbadeeda ugu yaraana ay dagaalamayeen muddo saacada burcadbadeedu waa ay ku guuldaraysatay inay gacanta ku dhigto si nabadgelyo ah ayuuna markabkaasi ku gaaray dekedda Muqdisho sidaasi waxaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay European Naval for Somalia ciidanka ilaalada badda ee Soomaaliya gaar ahaan kuwooda la dagaalanka burcadbadeeda arrintan ayaa ka dhignaanaysa in cabsi hor le ay wajahayaan milkiilayaasha maraakiibta iyo doonyaha dulmara badaheenna iyo dowladaha ay ka shaqeeyaan waxaana taasi ay kordhin doontaa in howlgallo ay ka sameeyaan badaheenna ciidanka midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeedda Soomaalida cabdishakuur shaashe warbaahinta city